waxay u raraysaa xagga ay ka xigaan raxanta libaaxyadii. Waxay isugu imanaysaa meelaha ay ku siyaarsan yihiin biyaha aad iyo aadka u yar ee haatan ajada noqday. Ma jiro wax la yiraahdo nasiib halkani, mid kastaa wuxuu ku tiirsan yahay xooggiisa. Dameer farowgu ma laha geyso, balse waa mid ay dambaabadhidiisu dili karto libaaxa midiisa dhadig. Waa mid aad u jiir badan dameer farowgu, libaaxuna hilibkiisa aad buu u jecel yahay. Waxay kala goynaysaa cunaha iyadoo ka xidhaysa oksijiinta dub u qaadanayo, waxaana u leedahay khibrad badan hooyadani. Waxay ka soo reemayaan meel fog oo mataba aan u haysa darteed. Waxaa ka muuqata saxariir ba'an iyo diif, waxaana soo gaadhay dhammaan qoyska oo dhan. Waxaa ka maqan kurkushaashlayaashii, kuwaasoo inta badan muran galiya raqda, waxaanay ku qaadan doontaa waqti inay dhiibshida. Waxay dul seexdeen raqda iyagoo dibira dhacsanaya, balse kaynta qoorteeda waxaa jooga qaar yaryar oo aan la dilaacsaday. Waxa kaliyaatee dhuuntooda ka dega waa caano ay ka nuugaan hooyadood. Dabeecadda iyo deegaanku waxay ka dhigeen qaar aad u qurux badan, waxaana jira 3 toddobaad oo kaliya wax dhibaatana kalama kulmaan raxanta inta kale. Waa mid aan ka maarmin meel biyele loogasiyeedku. Waxaa jiha walba ka yimi kumanaan loogasiyeeda, kuwaasoo doonaya inay isku goostaan burka cawska iyo biyaha. Tartanka loogu jira biyuhu waa mid aad u tiro badan, loogisiyeedkuna waa mid biyaha aad ugu tiirsan, waxaanay doonaysaa inay durduurato. Waxaa jabay loogisiyeedka difaaceeda, waxaana dabadda u soo baxay qaar yaryar iyo qaar dhadiga oo badan oo daciifa. Waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato fursadani hooyadani, iyadoo doonaysa inay gaar ula baxdo wiilaha daciifka ee gaajoonaya mid ka mid a. Waxay gaar ula baxeen mid ka mid a, waxay ka joogaan hareeraha. Cabsida ugu badan waxay ka qabaan weerar celis kaga yimaada loogisiyeedka.
مقار كيد وامدا دو ادق لوجسيتكا وحانو افر جير لابكا ادق يحي ميدكا دمير فروغا وحاي كودة داليا إني قبطان هوا مرين ندا سيدا دونتا أفكا يستنك هالكا سي مركبا ديلي كراع وانو عوغو هاليستا بادن لمركا ينقطة وغارسيغا هاليستا وغو بادن اوه جيسا ugaarsiga kuwa xoog badan oo logistiyadku waxay u baahan tahay wada shaqayn iyo tamar badan waxa haray waqti badan waxana karaar qaadatay logistiyadka waxaa markale badbaaday logistiyadkii balse isku day walba libaaxyadu waxay u dhawaanayaan wadada guusha waxay ka urinayaan urta libaaxa waxaana ku soo ururay logistiyadka waxaana daboolay dhig dhaawaca waamidan hore u bogsanahay waxaana qodaya shimbiraha loo yaqaan huriyada iyagoo ka faa'iideysanaya xiriirka dhow ee ka dhexeeya logistiyadka waxay ku qaadanaysaa waqti inuu bogsado dhaawaca noocan oo kale balse halkani afrika cadceedda diirran awgeed markaba uu bogsada waa mid adkaysi badan isla mar ahaantaasina tamar badan logistiyadku u leh abaar tahay markasta oo sii daweynaadaan logistiyadku waxay luminayaan tamar badan waxaanay noqonayaan qaar itaal gabay waxaanay luminayaan sidoo kale geesahooda waa xaaluf tan macnaheedu waxay tahay dhulka waxaa ka sii gabaabsiya daaqaya biyaha makhluuqaadka halkani ku nool dhammaantood waxay u soo jahaysanayaan xagga biyaha abaartuna waa mid sii adkaanaysa waqtiyada xaalufka iyo abaaraha duur joogta iyo dab joogta iyo dadkuba waxay ku baxsadaan biyaha balse halkani sir baa ku dugan waxaana fahmi kara oo kaliya maroodiga iyo doofaarka